Ku soo dhawaada xigmado sare oo saameyn leh. Haddaba waxaan halkan ku soo gudbin doonaa oraahyo dad kala duwani ku tilmaameen xaalado kala gedisan oo ay waayo aragnimo ku kooban tahay. Nolosha adduunyadu waxay indheergarad u tahay dhalanteed, dhaqankana ciyaar, maalqabeenkana maadeys, saboolkana musiibo. Dulqaadku waxa uu leeyahay xad, haddii la dhaafiyana waxa uu noqdaa doqonnimo. Suurtagal waa inaad wax iska weydiisaa wax kasta iyo wixii kugu cusubba. Haddii kale waxaad ahaan doontaa ruux aan kala saari karin sax iyo qalad, dhab iyo dhalanteed, run iyo been. Xishoodka ka horjoogsada inaad runta ka hadasho gebi ahaanba ma aha xishood, waase daciifnimo keliya. Haddii uu aqligaagu bato, waxaa yaraada hadalkaaga. Loox baa musbaar ku jiri, waad i xanuujiday. Musbaarkii ayaa yidhi, haddii aad ogaan lahayd garaaca madaxiiga ku socdo, waad ii cudurdaari lahayd. Shakhsiyaadka waxaa tahay in lagugu naco ayaa ka wanaagsan in lagugu jeclaado wax aanad ahayn. Go'aan iyo waayo aragnimo. Go'aanka fiican waxa uu ku yimaadaa waayo aragnimo. Waayo aragnimaduna waxay timaadaa go'aan qaadasho qaldan. Muhiimadda hogaamiyaha. Haddaad dhisato ciidan 100 libaax ah, hogaamiyahooduna uu yahay ay, dagaalkaasi libaaxyadu waxay u dhiman doonaan sida ay. Hadiise aad dhisato ciidan 100 ay, hogaamiyahooduna uu yahay libaax, dhammaan waxay u dirirayaan qaabka libaaxa. Guul iyo guuldaro. Guusha iyo guuldaradu waa laba qaybood oo nolosha ka mid ah. Labaduba ma aha joogto. Saamaxaad waa inaad iska cafidaa dadka, maxaa yeelay haddii aad cafin weydo waxaad la kulmaysaa kadeed weyn. Mar kastoo aad xasuusto uurku taalada. Xiriir murugo marka qof aad taqaano isu bedelo qof aanad aqoon. Ruux waa marka aad qiimeyn karto naftaada. Kolka aad garto qaayahaaguna waa marka aad ugu qurux badan tahay. Dadka wanaagsan waa sida shumaci oo kale, waxay u gubaan naftooda si ay iftiin u siiyaan dadka kale. Nolosha 10% waa waxa kugu dhacaya, balse 90% waa sida aad ula dhaqanto. Adigu maxbuus baad u tahay maskaxdaada markii aad xanaanayso xusuusahaagii hore kuna dhigan tahay xusuusihii xumaa ee ku soo maray. Taas beddelkeeda xor ka noqo xanuunkaas oo waxaad oran kartaa waqti tagayo salaam. Marka aad dhalatay waad ooday, adduunkana wuu farxay. U noolow si markaad dhimatid adduunku kugu ooyo, adiguna aad u faraxsanaatid. U ilaali jacaylkaaga sida walaasha oo kale, u jeclow sida xaaskaaga oo kale, una tixgeli sida hooyada oo kale. صلاة الله